سعفي عبد المالك مصعد ضنوين كبنا السند كحنا مجال هذا حرقيسا يا دبها لحرية ديسا وحنو فافاين كبحي حرقيساسي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دمانتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا هل كان دايلة شوغو ورباهنتي انت انا داوني سائي يدك ابو حاندين حقيقينا يا ما انت انا الحرية دي هلاي ما انتو اي تاريخ دو تهي شنية تومك الشوال كنا في البقال كوبي افرتن هجرية او وافق سن لحدة بش اللي حاد لابد كوني يلا باتنكا انا قول الله يحري مقال هذا برعول الله يقصوا قبتي تاريخ المركي هاي تضبية تومك بش يا فراد اللي بدا كوني سقالي تومكا ما انت حرب انا هاي الهي بانا المهن نغية لك الحمد يا رب حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا الهي بانا المهن نغية مهن نغى نسوك بكرين waxaan idin sheegayaa haddii iswaydiinaysan qaabkan ku soo baxay waxaan ku soo baxay afis madaxweyne ayaan ku soo baxay halkan waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynteyda ma magacaabi karayo waa badan yihiin aad bay u badan yihiin si gaar ah waxaan uga mahadcelinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyay dhaliyay gudoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan cirro oo runtii ku dadaalay inaan xurriyadeedii helo waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay gudoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe oo isaguna siideynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi aqbalaada uu ka aqbalay inaan xurriyadeedii helo waxaan kale u mahadcelinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyadeeda helo oo ka xumaa inaan xidhnaado oo ducaynayay oo ku taamayay oo rajaynayay mar un inaan xorriyadeeda helo wax jira dad iyo aan la garanayn oo dacalada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon oo khayri weynii rajaynayay oo garab istaag weynii muujiyay intan gudaha ku jiro ilaahay baa kuwa og ilaahay baa kuwa og waxaan mahadcelinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay kuwa wadaniga hay-adda xuquuqda kuwa wadaniga sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo qaranka iyadana waan mahadcelinayaa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International munadamat alcafwa adawliya iyadana waan mahadcelinayaa hay-adda Human Rights Watch iyadana waan mahadcelinayaa baarlamaanka midowga yurub oo arrinkayga ka hadlay isagana waan u mahadcelinayaa jeel baan ka soo baxay waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa ee mar kasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayey ee arrimahayga mar kasta muxuu ahaayey idinla wadaagayey ma ilaawi doono waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya ma doonaya maanta inaan hebel idhaahdo haddaan hebel ku bilaabo hebeladu way badnaanayaan maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo waxaan si gaara waan ilaaway oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd anigu maan xidhnayn hooyaday baa xidhnayd waxa weeye buraxay ka imanaysay halkan ay igu imanaysay waxa weeye garabkayga ahayd ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna jazaahum allahu khayr maanta anigu halkan muxuu ahaa weeye hadal argoosiya ama hadal maaga ka odhan maaya waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yacni marxalada aynu ku jirno iyo xaalada aynu marayno waa marxalad muxuu ahaayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay waxa weeye shaydaan ayuun baa ina dhex galay wax kale ma jiraan waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno xaggii dambe waynu ka nimi bal xagga hore aynu muxuu ahay u socono inagoo istoosinayna inagoo cabdiraxmaan ibraahim television ka somali cable Hargeysa.